intaana muuqaalka bilaabin ka hor daawadaha sharaftaleh waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka layginaa saartaan waa frei wax lacaga ma aha sidoo kale daawadayaal sabskribe saaraalabuur soomaal calaamadayao gududhagsiasalaamu calaykum sheekadan waxay igu dhacday markaa high school dhiganayay gabarh la yiraahda zaaraa aada u jeclaa anigan magacayga waa axmed wiilasha dhammaan aaday u jeclaaen gabadhan laakiin nasiibkeyga aad ba u wanaagsanaa adi markaa weynaado iskuolka aan dhamiyey waxaan bilaabo maqaayad inaan ka shaqeeyo kadib si kadiisa gabadhi saare aheyd wee igu imad o axmed meesha maad ka shaqeysaa maan dhacyo ha qof ye soo dhawo obal waaba nasiiba haddaan ku arkay run ahaantii aniga aada baan u farxay gabadhan markii magaceyga igu wacday ah shiid laakiin nin kalea la socday sidoo kale ninkaan nin kale ma aha ninkaa hy school isla soo baran jirnay aan soo wada aqrisano u ahaa cabdiraxmaan gabadha waa la hadla qof io aadan ku jeclama ifaantid shaqadii markaan ka soo baxay aan guriga imaaday muraayadii aan ku qil ah se ii diidi kartaa maandhocada maandhoocada u dhasha aniga ma aqooni io leeda horta qofka aha adi maalintaa waxay ka dambeysay gabadha hoteelkai igu imaan jirtay isagii saaxiibkeed laakiin habeen habeenada ka mida keligeedai imaaday waxaan ku iraaw ninkii iyo cabdiraxmaan ahaa saaxiibka markaas igu tiri ninkii wuu tegay anigana masiira raacin arintaas waan ku yaro farxay maadaama gabadha aan jeclaa markaase igu tiri saaxiiba guriga mai raacaysaa kaadhaba ma dhacadii aniga farxad darteed cuntadii a igu daadatay ayadan way soo gaartay anagooaan ka masaxa waxaan ku iri diyaar waay xaafadii a imaaday anigoo faraxsan subaxii dambe ama habeenkii dambe cafan aa iraahdo gurigeedaa imaada albaabkan kusoo ow soo gal axmedow sey tahay saaxiibo run ahaantii gabadhan waa la yaabay sababtoo ah gurigeeda dhan nocnooc kaluu ahaa dhulka wadacaaguu ahaa saasay tahay farshaxan oo derbiga ku sawiran aa arkay micnaha sabir gabadhanna highscoolkii ama dugsigii sare waxay jeclaad inay waxsa sawirto anigii <lad> sawirkii markaan si fiican usii fiiriyey waxaa ogaaday saaxiibkii cabdiraxmaan inuu yahay oo xanuunka muuqdo oo dhibaato loo geysanayo anigan waxaa isiritalow sawirkan maxaa waa yaana sameeyey gabadhii aa marka su-aalo aan ku bilaabo aan weydiiyey anigoo hanaaqsan waryaaha axmedow sawiradan si khatara u sawiray soomaaniyo saaxiibkii cabdiraxmaan inuu xanuunkaas maro way ku habboon tahay eega eegu dhale aniga ma aqoon u yilaya maandhaoca xunka aniga gabadha markaasaan u fiiriyey indhaheeda waxaa ka muuqday xanaaq fara badan marka waxaan iri saaxiiba isdajibalacaad iska dhig kadib waan soo soconnay waxaa imaanay dhinacyada kale oo xaafada ka tirsan sidoo kale farshaxano waxaa arkaya niman oo dhaawac fara badan ka muuqdo oo qaarkood xanuun zaa-id ahaayo sidoo kale waxaa arkay saaxiibkii cabdiraxmaan oo haddana mindi la suray aniga yab run ahaanti ninkan baa aada uga naxsanaa sababtoo ah dhaawac fara badanna waa loo geystay caaracaarana jirkiisa way ku kor socotay gabadhanna waxay tiri bani aadanka markuu xanuunka maro aaday u qurux badan yihiin ee aniga mar walba waxaan ku fikiraa biniaadankasa u dhibaateen laha xanuun u marin laha ee sawiradankee kula qorxoon saaxiibo aniga yab waxaa isi waxaan dilaamayaa taloo qoftaan saare la yiraado dad cunmiyaa balaaheshada kadib waxaa iri sawirka saaxiibkii abdiraxmaan ah xanuun zaa-ida ka muuqdo ee see yeeshe markaasii tiri saaxiibkai cabdiraxmaan waxaan sameeyey dubba madaxa kale dhacay kadib aad u qeyliyay saasuu sawirkaas igu soo baxay ilaa haddana faraheyga dhiigiisa ay iga muuqdaan naahee dhamoaalatay saaxiibkiisee dubba madax uga dhufatay qof ee weliba saddex jeeraan ku dhuftay war waxaan maxay ahayd sawirkii saaxiibkii markaa fiiray qayladiisa len dareemayey anigoo yaabanoo isla meeshayaa kaa saari doona waxay tir waryaahe maana waa iisoo gacan gashay hadaana cerka roobkaog meelaa galleed qodo maandhooc maandhooco dhale kadib jikadii ku carartay waxay la soo baxday bahaldubo u eg anigana yob yep, waxay bilaawday inay ugu dhufato laakiin waa u gambiyey isla markii oradn bilaan canawamaalintan ku sabiaaaxoola xoolaa kala jirnmaanhooc anigan nasiib wanaaga albaabkiiaan ku xiray kadib waxaa bilaabay inaa booliiska aan la hadlo waxay ku haysaa balanwaadaa kuqabta aa ku sabiraya waryga soo gaara xaaladeeda meel xunay kusugantahay booliiskii awa xaafadeeda la imaaday baaritaana lagu bilaabo waxaa la ogaaday afar nin inay dishay saaxiibkii cabdiraxmaan ay ku tuurtay webigaas gabadhan maalintaa waxay ka dambeeyay xabsigaa la geliya horta maxkamada la saaray gabadhan waxaa lagu xukumay xabsi daa-in sidoo kale maalintaas maxaa igu dhici lahaa haddaana soo ordi lahayn ama aan laha, ka leexan lahayn dubbahaasi madaxa eega dhufan laheyd saacadan waxaan ku sabirnaan lahaa gurigeeda farshaxan ahaan saasay tahay nasiib sa baan leeyahay waana qiso xanuun badan oo igu dhacday asxaabi aan soo laabtay skrybeka iyo layga ku dadaalo boqol kunna gaarsiya maandhoocyaala igu noqonina leekadan waxay gu dhacday shan sano ka hor anigoo sagaal sano jiro saasy tahay xaafadeenna waxay jecelyeen badanaa jibsi iyo waxaas <muchas> inay cunaan sidoo kale dukaan weyna ku yaalo xaafadeena agtiisa oo laga hela jibsiga iyo waxyaale macaan maamadan waayeyshaana hogaamiye u ah maamadan waxaa la yiraahdaa maamo cabdiyo saasay tahay cabdiyo badanaa waxay jecesha gabdhaa inay soo dhaweyso waa gabaray dhasha jirta oo la yiraahda leyla gabadhan leyla mar walba nanacan ka iibsan jiray laakiin mararka qaarkiis nanac way ii diidi jirta oo igu dhibi jirta anigana waxaas kama helo saasay tahay muddo adi labo sano maana arkin gabadha uu dhashay maamadaas aan wax isku nahay saasay tahay ugu dambeyntii waynasoo booqatay markaasa waxaa weydiiyey maam cabdiiogabaxaaladeeda say tahay walaale gabadhaana ma jeclo arrimahaas inaan ka hadalno markii dambe igu anaaqdandh maandhoocad dhashay ani su-aalahaas lema weydiifamaysa haddaa u baahan tahay aadadeeciddooda maxaanigi warerinaysaa qofi aniga waxaa xanay gu soo gaartay duqdii cabdiye ahayd inay zaa-id u xanuunsatay dhakhtar la dhigay xaaladeeda kasii dartay dukaankii ay xirtay dhowr bilood aysan shaqeynin maalin maalimaha ka mida marka guriganala gurigaana lagu soo qaraacay markaa fura wah maama cabdiyo seeta xaaladaada ka hor duqdiiba ahayd boo isbeddesho cagaar noqotay sidoo kale waxay boorse ku wadatay gacanta oo mirirtay ama iraahda raastay noqotay aniga yaab kaaan ku yidhi xaaladaada ka horinsee tahay balkenbal boorsadaan kuu qabtee maamadaana waxay iska dhigaysa macangag naa boorsa iima qabanaysay dhaaf maandhoocadii aqoon maa noo leeda horta qofkaana anigoo yaabanoo meesha taagan oo la hadlay markii dambe igu tiri maxaa meeshaan ka haysiin gurigiina xoog oay markaas ayadoo hanaaqsana waxay tiri u sheeg ninkaas awowgaah inaa u wadaayo meel oo qabooro ah haddaana rabaa inaan kaxeyfahmysa bs awoogee wuu maqlay wuxuu ku yiri hadda bisy ahay shaqa hayaa mar kale nooga dhig sidoo kale kaluon inaan soo dabtaa rabaa caada iska dhig waryahay may maqlaysaa dhowrayo xunka inaan meel ku geeya rabaa soo kacdhaqso haygu kalifin guriga inaan soo galo duqdaana hanaaq farabadanaa ka muuqday awoogeena wuu hanaaqo wuxuuyiri meelaan kuu raacay malaha qofio caada iska dhig maxaa noo waleys anigan waxaa damca albaabka inaan ku xiro waana ku xiro duqdaan gacantaana uga xiray meesha ugu la yaabka badan waxay ahayd waxay tiri waryahe gabaryee mey maqlaysa u sheeg awooga inaa meel u kaxeyna muxuu i dhagaysanaha aniga kadib aniga waa cabsaday ishyga cafan ishayda waxay qabatay boorsadeeda sababto ah boorsadeeda dhiig fara badanaa ka daadanaya waxaa isra qoftan dilaamay noqotay albaabkiaan ku xiray kadib waxay bilaawday daaqada inay nagu soo qaraacdo jowjowjowjowjow rduqdan waayeesha eh maxaa ka qhaldan ah maxay noo waaleysaa maxay noo malaysaa horta waana qiso xanuun badan oo dhacday maalintaas awoogii hadduu ogolaan lahaa inay raacdo duqdan waayeesha ah way cuni lahayd saasay tahay maalintaa waxay ka dambeeya lama arkan asxaabee laga gasaaro maadsani